kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa dirada shabeelle waxaan ahay Abdacaal Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamid ah madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu la kulmay ciidamada maamulkaasi amarra ayuu siiyay dowladda qadar iyo waliba Soomaaliya oo wada saxiixday heshiis ku aadan horumarinta tamarta iyo maaraynta biyaha Soomaaliland waxa ay ka hadashay safar la filaya dhawaan in halka uu ku tago madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa ku dhawaad 10 qof oo kulumaysata ah oo ku dhintay halka kuwa kale lagu laayay weli xeebaha magaalada Muqdisho iyo weliba meelaha kale u dhow. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garowga. Haddii uu ku dhaco barnaamijkan waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV. hagaagin daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diirada shabeelle qadar iyo Soomaaliya ayaa waxa ay wada saxiixdeen heshiis ku aadan horumarinta tamarta iyo maaraynta biyaha hay'adda kalmada ee dalkaasi qadar ayaa magaalada Muqdisho heshiis iskaashi kula saxiixatay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya si loo sii wado dadaalada ku saabsan in waxtar loo geysto dadkii ay saameeyeen fatahadihii abaarihii dalka ka dhacay heshiiskan ayaa ujeedadiisu tahay in gacan laga siiyo dadaalada wasaaradda tamarta ee ku saabsan in horumar laga sameeyo dhinacyada tamarta iyo biyaha Soomaaliya iyo lala kaashanayo dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ee gacan ka geysan kara heshiiskan ayaa waxa dhinaca Soomaaliya u saxiixay wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya Maruuf Wasiir Maxamed Sheikh halka hay'adda kaalmada qadar u saxiixay Cabdinuur Haaji madaxa xafiiska hay'addaasi ay ku leedahay Soomaaliya waxyaabaha labada dhinac iska kaashanayaan ayaa waxa ku jira qodista ceelasha dayactirka ceelasha biyaha in ceelasha loo sameeyo awood biyaha soo saarta oo laga dhalin karo awoodda solarka iyo tababaro la siinayo shaqaalaha maareeya biyaha iyo tamarta ka shaqeeya kharashkan ku baxaya howlaha ayaa gaaraya 578,000 oo riyaal oo dalkaasi qadar ah waxaana ka faa'iideysan doona ku dhawaad 500,000 oo qof ah dalka qadar ayaa waxa uu suurta geliyay in ka badan 2,377 mashruuc oo ka hirgeliyay Soomaaliya kuwaas oo ka faa'iideysteen dad ka badan 1,000,000 oo qof mashaariicdaas oo isugu jira caafimaad biyo waxbarasho dhaqanka iyo mashaariic kale waagaakiin daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena waxaa ka mid ah iyadoona hadda ay socdaan ee howlihii ay magaalada ka fulinayeen ee taliska ciidanka ilaalada deegaanka xamar oo ay ku soo aruurinayeen xoolaha iska dhex socda magaalada ee baadida ah ee xaruntan ee baadi qabadka ahna loo diyaariyey wixii tasiilaad ay xoolahaasi u baahnaayeen haddana qaybihii ugu horeeyay lagu soo xareeyay ee xoolaha ahaa shacabka magaalada Muqdisho waxaanu hore ugu dignay oo aanu fariimo u gaarsiinay inaan la aqbali doonin in xoolo magaaladan iska dhex socdaan iyadoo laga duulayo sidii bilicda iyo nadaafadda ee magaaladani loogu shaqeyn lahaa waxaynu ognahay in xoolaha ay dhibaato fara badan haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka iyo dhanka nadaafaddaba iyo bilicdaba ay ku hayaan dhibaato fara badan waagaakiin daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka aad aan eegno madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu booday ciidamada maamulkaasi isagoo dhanka kalena amarro siiyay mas-uuliyiinta ciidankaasi hoggaamisa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo xubno la socday ayaa maanta booqday xarunta ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug
مدفعينها يا أغهرين بوقدي حرونتا قيدة مدى حوق الدلك قيبت كوي لباطنات إستقو أو وربحين كاقري قيستي تلياش قيدة مدى إنتا كدب مدفعينها يا وحو قيدة مدى كوى دردارما إني دردر قليان هولها أي أهيان قودهان دلك قارهان دولد قوالي ديادة قل مدوغة إنتا كدب مدفعينها وحو بوقاشو كتغي تلسك قيدة مدى حرم عاد إيبوليسكا صوماليه دوحانا عيدا مدى حرم عاد وكو أماني دورك واناكسن كاقاتين سوكيد دا أمنيغا حيليغا دورشوينكا قلمو دوحا ونوكورا دردار ما إيني دردار قليان هولها إيوهايان بولشدا يوليبا دولد قبرايات كاسي قلمو دوغا مدحين أحمد عبد كاري قرقور أيا مالمهان وحا ووذي كلوما ولاقادان يسراكيشا عيدا مدى أمي الصام إيكاول قلت ديغانا دا قلمدو أسا أستيولي وصام لكل ممدا حدا كلا إيكسو هرجي دا قاركود أو كسوغان مغالا روسا مرحيبا كلان كان إيريقلين تاها إي مدوحينها مامولكا سي قلمدوك أو كتغي قاركا مدا حروين كا إيكسوغين عيدا مدا مامولكا سي إيولي وكو بوليس كا صماليات أيا وحا وقيب كي يهي أرالها مدوحينها سي أو كدونا يو إن أمنيغا ديغانا دا قلمدوك ديب لوغو سوء عليا أمان كودلا سي حجيو ولو حد داواني سان برامشكا ديراد دا شبيل وعين وصو صعدو واركي قدن بيه بوقشا لفيلا يا إي مدوحينها صمالي محام عبدالله إفرماتشو وكو غارو مغالا دا هرقيسا وارك ردوان قصو بحايا بس إيمي كاديان إغنا كدوات طبان روح أو كلومسطة صماليات أيا كو غيريو دي هالكا كوا كرانا لقولا أيا هاي حيباها مغالا دا مقدشو وليبا حيباها كالي ودو قد مركي يا سامين اكو يشين دوفانا دي هبين لباتكي كا عيقبا كميدا حيباها الصماليا غارهان حيباها دعا بدو انت هنديا دبيلها هان دوفانا ها وطيا ايا وحا يا سامين اكو يشين اثمر كان اي خسارو امشو يوليبا متان تيد او قيستين كلمستو صماليا دي ايو كا جلابتا بدو انت هنديا غار كميدا كلمستو تدا ايا لكلنا اثمر كان وحكو يديني خسارها كدا شاي دوفان تاسي aan dabeylo horta way nasameeyeen waliba in badan ay nasameeyeen aan mid kale dabeylahan iyo dabeylo oo macna la sii saadalinayo ma aheyn tusaale aan baddu subaxdii oo kala markii la baxay way shicneed aan xilligii adiga 8 saac amal ay isbedeshay aan dabeylna lama dhigi karo laakiin waxa la dhigi karaa adiga tsunami galal dhigi karaa badan hata koran markaa sida ay kalumeysatada doonayda u sameeyay iyo jilaabaad iyo walaahni oo horta dhibaatooyinku waxay u badan tahay doomaha yararka ee doomaha laba nooc waaye kuwan aad hadda arkayso waaweynka ah macnaha dhibaatoodu waa ilaahay ayaa sirow yarad laakiin doomaha yararka dhibaato gaartay saasan maqlay yaa leeyahay dad baa lagu leeyahay badda oo in dabeyluhu ay macnaha qaadeen iyo badii lagu leeyahay arimaha maxaa ka jira walaahni horta wax xaqiiqada hada dad in la waayay waan maqlay naftirkeygo laakiin dadku waxa fiican sida ay macna u barfashan wadaagaan in wax loo weydiiyo tusaale ahaan anaga wixii laashashka maweynka wax ka noqday waan sheegi lahayn maanta laakiin kuwan yararka yaani xoga waxa fiican ragga ka shaqeeyeen la weydiiyo laakiin in dad la waayay oo hanti ay ku burburtay inta aan maqlanin inta aad ka maqashayna ama waa ka wareysan madama isla wada ganacsataan idinka lumaysid kooda mid tihiin ma jiraa cid dhimasho ama baa dhaawacyo kasoo gaareen oo aad aragto iyo hadda dabeeshan hadda habeen dhaweyd rag adiga hadda halkan ka baxay waan maqlay oo adiga ilaa saddexa laakiin laba dabeyluhu labay ahaayeen dabeylihii adiga saddexdi wiigo hore la soo dhaafay dhacay dabeylahaas dad baan ku dhintaan inaan maqlay rag dad macnaha waliba baraway aga ka dhacay ayaan maqlay marka marka hadda sidii loo kalumeysan jiray hadda kalumeysigu ma yahay misaax niyo kalumeysato horta awlba kalumeysadan oo qaasatan kuwa xeebaha gobolka banaadir horta dhibaato badan ay qabaan dhibaato la soo koobi karo ma ahan kalumeysadan macnaha waa afka unba laga sheegaa ma ahani naf baa wado qalab ma haystaan waxa way isha daryeel maaragtay maamul ma haystaan waxa way marka waa iska arrimo caqabo badan aan ku shaqeynaa kale insha Allah tacala waan ka bixi doonaa hadduu ilaahay magacaagaada noogu bilaabay bal saameynta dabeylaha xoogan ee maalmahan dhacaya idinku yeelatay hadii aad tiin kalumeysatay wallahi bismillaah maana helna hadda in muddo aan haysataa muddo toban dooyoodna waa naga maqan yihiin qaybna wada hayaa qaybna lama hayaa ma fahmino aqbalna waa noogu maqan yihiin oo macnaha badda wadiyad ka shaqeysan jiray oo aan ah waafan sooma wallahi yaa eeda iyo dhahay aya kamid ah hadda dhaw yada naga dhintay macnaha waafan sooma ma kubbadu waa iska dhib badan tahay dabeelada ugu aqoonay keenta hadda gormeel la way dadkan hadda doonta ugu dambeysay saddex isha hadda adada ayaa macnaha jimcada ayaa ahayd ee baxday
haddana marka labar qofooda laga helay qofna waa maqan yahay dabeedii nisaaidi macnaha u saaideen waxa la dhahay hooseeyaa socdo hadmada hab kugu siisanaya saa u joogta hadmada dusha kaa madaya marka waa iska dhib badan tahay dadkana hungudiya ahay oo nolol iyo geeri lagu helay ma jiraa marka dadka wallaahi hadda labaad ahaaya kuday hadda waa fiican yihiin wallaahi dad badanaa maqan ugu yalaan toban iyo xoogaa waa gaadaya adiga labaatan cisha meelahaas camal waa ikada maqan dad waa kada dambeeyeen adi dad kada dambeeyey ahaayeen dadka ugu dambeeyey marka ee lala'yahay goor meel la waayey jimcadii ahayd bxeen ilaa hadda waa lalaayaa laakiin hadda laba nin baa laga soo helay jawaabtooda helay wax ma jira marka oo ilaahay hadda ama nolol ama geeri oo aad ku hesheen oo badda ama soo caarisay oo kale wax geeriya waa la helay oo dhube laakiin balaabi iyo dhulkaasaa laga helay yadaas kambooni iyo i geysay waana iska aasay meel kasta musilanaa joogo kaliba yadaas kambooni ilaa kismaayo ku caadiya lag badan oo laga helay maasha allah musilin loo joog waa la aasay haddeedna oke waaye maya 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 lagga waa fadhiyaan baagamoondo waaye waakaas saa u jeeda haddaba badanaa adoonyo waa iska xidan yihiin ninkaase naftiisa u baqaayaa bannaanka addoonya lagu jajabinaa iska dhaaf badiye xeebta xeebta ya wax u dhawaan kara male waa kaa wallaahi baaq waa u baahnee laakiin yaaban wax noo qabanaa cid wax noo qabanaysa ma jirin anigoo magaceyga jarlaay barlaay buqlaay ah oo maaragtay xeebta ku nool badda dabeylaha imankaad waxa waa istaaqfurlow xilliga maaragtay ugu xun yahay dabeylaha waa khatar marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in maaragtay ay gargaar oo ay nagu caawiso macnaha dee baddaas waxa waaye dee doondoon kow taas horta aan ka codsanaynaa waa kaa asalaamu calaykum waalaykum salaam wallaahi dabeysha waa khatar dabeyshana waa khatar khatarteeda leha waa la la'yahay ciyaal badan oo ciyaal badan aa la la'yahay oo hadda ilaa hadda lahayn huuriyaashii maa ayagii naftooda marka badda waxa weeye xilligan waa khatar xilliga istrafurloga oo badda ay ugu xuntahay waa xillida marka dabeyshaana dee waxa weye allah wato macnaha adigoo badda saa u galay oo xilli jawi degan ku galay ayay badda maaragtay iska imaanaysaa dabeysha adoo badweynta ku jira marka waxa weye de adna nin bariis doonaya tahay hunguri doonaya marka waxa weye waa dee khatarteeda maaragtay ilaahay baa dee horta watee marka hadda waxa weye badda waa khatar ha ciyaal badan oo maaratay ree cabdicais kuwa ree cabdicais kuwa ree xamurweyna kuwa maaragtay ciyaal badan waa lagu tabaya hadda oo ilaa toddobaadkan gudihiisa wallahi ilaa iyo adiga waxaa hadda cabdicasiis hadda waxaa la sheegayaa mataqaan ilaa iyo saddex ciyaala oo haddana maaratay kuwo kale saddex ayagana baraa maaratay ilaa iyo marka ka caariyo meedkoodii halkaa laga helay marka hadda waa dabeylo waa laga baqayaa badda aad baa loo wallaahi dabeysha waxay socotaa toddobaad mar bay soo bilaabataa ay guushaa toddobaadna way guushaa toddobaadna way tibaataa toddobaadna way guushaa marka hadda bilaha waa bilihii maaratay istaqfurooga maaratay badda dabeyleedii maaratay saameynta ay maaratay khatarta khatar ha way ka xogiyiin ha habeenkii khamiistahay bilaabatay ilaa hadda way socotaa toddobaadkii hore bishii dabshidkii meelahaba adii bilaabatay hadda waa la baryaynaa istaqfurliw wallaahi doomanka hadda dee kolley badda hadda waa laga joogo oo saas looma galo hadda waxa waaye halkaa xeebtoon baa la tagaa meel muuqata waa laga imaadaa waa kaa alxamdulilah horta saameyn waa yeelatay dad baa naf iyo maal ku tibaayo oo sida noola sheegay doomankan faraboodyada adiga afar doomood iyo raggii saaraayaa qaar la la'yahay sida noola sheegay inkastoo qaybna laga helay xeebahaas oo adiga fogfog alxamdulilah anigu horta cabsi iyo qalqal waana gelisay oo waxaa waaye meeshaa naf iyo maal aa loo diraa afar ragga iyo waxaa waaye maal adiga hanti aa saaran baddaan waxaa waaye dabeylo saa'ida wax xeebtaan aad ku arkaysiin ninka aad ku arkaysiin magaalada aa ka jira badda
واجران دومن حرن او ان مدات دو مالين شن مالين لحري او عبسي درتير لو حري قار كو ديرداي او شقتغي قفبان وها واي ددكو اسكو من ماين انه واي نفتي سو بيمينا نين وها واي ريسكي او او كو قجلا مركا الحمد لله وحدن دومن كا وين ونكا كشقينو كو يمد ما جيران ان كلون كان او ادا هوس دعي ر كو يمدي een oo maalmihii adiga dabeylaha ka hor kaloon badan oo la helay oo hoos dhac yar ku yimid haddana markay badii saan looga baqay sarakaca ku yimid alxamdulillaah waa hawa ilaahay nagu aaminsanaan taagana wada dadka hadda la lacayay aad jeegtay doomankooda een waqtiga ugu dambeeyay waa goormay dadku ugu dambeeyay adiga taariikh een laba maalin ka hor adiga safar farabood oo qaarna ay ka baxeen xamarweyn qaarna ay liida ka baxeen aan la sheegay in la yahay qayb dad oo dabaal ku baxay oo heebta u baxay waa la helay adiga meedna waa la sheegay adiga 6 iyo 4 wax baa la isku dhex wadaa marka dadkan sida runta uma sheegan een hada aninkana dadkii hada tirakoob guud oo aan hayna ma jirin marka sida ay idin saameysay markii dabeelihii dhaceen oo badii la gali waayay doomankii la cabsateen in naf iyo maalba sida aad sheegtay in qiimaha iyo waxa sida loo kala iibsan jiray kaluunkii bar isbeddel ku yimid ka waayay alxamdulillaah kaluunka waa la iibsadaa waana xayeeyada hadii markuu hoos dhac ku imaanayna waa mar uu badan yahay oo si saaida loo keeno markaasna tayadu wax ku goynaa meegaga markuu yar yahayna lacag uu goynaa asiga mar kor iyo hoos ba lacag uu goynaa laakiin ragga badda ka doono ayaa cabsi loo qabaa waxa waaye maal waa la helaa laakiin rag afaro oo waxa waaye aan naftooda ku biimeeyo marka iyakana waxa waaye waxaan leenahay intina maqlayso amana daawanayso intii halisay baddu tahay iska xira risqa waa la helaa horey noocaan oo kale ma loo arki dabeelo ceenkan oo kale ama uga dhaceen saameyntaas mid ku yeeshay walaal horta aniga waxaan waa ku cusbahay baddaan adiga xagaygan bisaan ka shaqeeyo haya laakiin sida aan anbay dacada ka arki jiray anba aan maqli jiray waa u jiri jireen dabeelahan waa jiri jireen inkastoo laashashkan waa weyn adiga kuwa oo anakan ku shaqeyno la yiraahdo laashashkan kuwa waa weynka aynan dhibaatada riskadooda uu yar yahay waxa dhibaatada ugu badan ay saameyso waxaa ka mid ah faraboodyada waa yar yihiin waxa waaye biyo xoog leh iyo hirka saa'idka ma iska celi karaan rugmashadooda fudud dabeylaha wallaahi kuwii horaanay horta ma sheegi karo waa idaacada waan ka arki jiray iyadoo laga cabanayo laakiin hadda beryahan naaqoodayaashii oo muddo soo shaqaynaya wax tanoo kale lama aragay dhaheen inkastoo ay soomaalidu ay u badan tahay marba meesha la maraayo inay ka cabtaan ma kulay in ilaahay la aamino baddaan baaqiidu ma lahan qof looga dacwoonayna ma jirto in ilaahay la tala saarto oo markii ay riski taho dabeel saa'ida jirtane layska xiro aan lagu dhiirin markii ay yasirantaane mar walba alle bari lagu aado wax agab xumo ama qalabka xagga doominka oo in idinka caawiyo ama tala ama baaq ajiisanaysa maya wax oda qalab xumo ma jirto waxaan waxaa looga shaqeeyaa qalab cilada waxa keenaya qalabka maahin ciladan waxaa waaye wax ka tan weyn hirka tan weynaa aa imaanayo maahane qalab oo difaacayo duntan amba hirka celinayo lagu badbaadinayo ma jirto marka midda waanada u baahan waxaa waaye xilliyada ay saa'idka tahay inaan lagu dhiiran oo laga joogo ma jiraan marka dad aan xirfadooda dabaashadaas u sareynin oo doomanka mar qaar ku daraco oo halis ka soo gaaro nacam nacam boqolkiiba sagaashan waxaad arkaysaa 15 sano niman shaqaynayo baddaan saaray anaan dabaal aqoonin qaarkood jaakada ma saartaan waxaa waaye waxaan ku dhiirigelin lahayna inay jaakadaha dabaasha walba qaataan amba ay xeebta dabaal ku bartaan ayagoo dabaal yaqaano oo wax fahmaayo waxaa la arkay meelo dhadhow dooman ku rogmaday ee dadku ku dhinteen qaarna ay kasoo dabaasheen marka ninkii baddaan aadaayo marka hore inuu horta dabaasha barto amba uu ka dadaalo jaakada xataa muddo lagu dabaalan karaa jiray uu qaato ayaan kula talin lahayn sida wararkeenna iyo barnaamijyadeena ku daawanayseenba waxaa soo baxaya warar sheegaya in deegaanada somalilan uu ku wajahan yahay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha soomaaliya weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi etoobiya islamarkaana xasuumaad ay ka heleen madaxweynaha somalilan kadib markii kulan uu dhowaan ku dhex maray
مدحينياشا صومالي صومالي لان مقالة أديس أبيض القاسي إثيوبيا هذا ورر لوكل صوني هاي أي واحد تلمام يان إن تدبادي ده أما معلومها سوء أدن مدحينا صومالي أو هالك جارو دينا كلنا واحد أصلا كهالله قدوم يها قلا قوتي صومالي لان صليبان محمود أدن الله الله يربهن تا أي واحد وشبه الوزارة هذا القاسي إثيوبيا مدن أبي أحمد ومام القاسي ku adaadinayo in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay wada yimaadaan gudaha magaalada Hargeysa gudoomiye Saleeban ayaa tilmaamay in xukuumadda ay iska diiday dalabkaasi oo mar hore u soo gudbiyay wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abi Ahmed balse waxa uu sheegay in hadda in codsigiisa uu dib u soo rogaal celiyay hadda waxaan la daawataan gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa aynu raadinayna oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani baasha waxaa ku fadhiya waa Soomaaliya iyo dowlada carbeed tuunka badanna iska farmaajo la soo wada ya soo wada bas wadin la isalidku haddii uu yidhi ninka kan Itoobiya haysta waad mooddo hadda inaan uu مدح قرنبو ده قرنبو ده بو حوار كايسك بعد بودة هدول لا هو كيف يا حمر بس هذا وين بس هذا وين هذا رويدة تاي بس هذا وين إنه لوشك أو لوشك هو مدح وينه هالكاسوك خيري مركو تشوقي يعني عدي سوابا هو سير كأري ما dibadda ka qeyriyay hadana madaxweynaha markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirka arrimaha dibadda oo arrimaha aniga aan wada socono war illa isalku wasaabo deenma teenagu waxa weeye war ku soo dhaweyn bayno abi axmedna waxaan leenahay war inaad yar war nookeedii laakiin hadduu isagoo xabaarsan yimaado sida walaxdu bariyaha u sitaay هدو سوا حمارسي زي هم حي يلينا ليس سو مين دوا سو دوينا مين دوا سو دوين مين وصلاة وصلاة إلا إلا قال ما تسي وارنا قدا وارنا قدا دو بين هاي هذا ده هو كاتس وارنا قدا هذا إنه هاي ما واري دايا هذا ده ريك هذي بدل ما إنه لكن بنحوينه وبيعتنا بسرير للصوب عليه ضو قبل للصعدور هالنخل لكن النجوار وارين هذا روح النخل قدام دعوة ديال انت عاصة يعني جاءنا كسوة قبل قبل برامج كاد يرد شبه الله حيلي كان وقلا يتكاد دعوة تيفيق شبه الله هدو برامج كان كنا فلاح دي بقدال عن كرتا برا بلسدان كلا انها سيدة فيسبوك يوتيوب كشبه الله تيفي وانا كما سنتين دعوة شده برامج كينا